run ahaantii aan waxyar doonaya inaan maanta ka hadlo arrimaha taagan oo ay ugu dambeysay statement-kii shalay ay soo saartay international community-gu ama wadamada Soomaaliland ka taageera geedi socodka dimuqraadiyadda Soomaaliland. Sida aan la socono, waxa aan warqad u qornay labada xisbi mucaarad madaxweynaha 24-kii January. Warqaddaas waxaanu kaga hadalay muhiimadda ay doorashada madaxtooyadu u leedahay qaranka iyo horusocodkiisa. Waxaanu warqaddaasi kaga hadalay sida aanay doorashada madaxtooyada wax caqabada ama dhibaho maanta hortaagani aanay u jirin ee qorshaheedii komishanku diyaariyeen November sanadkii hore, sidoo kalena shuruucdii lagu maamulayay doorashadaasi ay diyaar tahay. Wax murana iyo hadalina aanu ka taagnayn dhaqaalihii doorashada lagu maamulayayna ay diyaar tahay. Waxa kale oo aanu isla warqaddaasi kaga hadalay in xisbiyada mucaaradkii ay diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan doorashada ururada December haddii Ilaahay raahdo insha allah 2022-ka oo ah xilliga ay muddaysan tahay. Waxa aanu run ahaantii doonayaa inaan halkaasi caddeeyo xeerarka maanta waddankeena inoo yaalla ee doorashooyinka la xidhiidha ama ururada la xidhiidha waa laba xeer. Xeer waxaa la yidhaahdaa xeer 14-2011 oo ah xeerka ururada, xeerka kalena waa xeerka doorashooyinka ee lala xeer 91-2020. Xeerka doorashooyinka waxa uu doorashooyin u yaqaanaa doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenka, doorashada golayaasha deegaanka, iyo doorashada xubnaha golaha wakiilada. Doorasho toosa xeerkaasi ma yaqaano, kumana qorna. Sidaas daraaddeed, ciddii danaynaysa ama xiisaynaysa inay urur furato waxaa muhiim ah inay xoogga saarto sidii shuruucda loo dhammaystiri lahaa. Waxaan ka hadlayaa qofka ay dhab ka tahay ee doonaya inuu urur furto oo uu siyaasadda ka qayb galo oo ah uu xaq u leeyahay, waa inuu ka hadlaa oo uu ka shaqeeyaa annaguna aan diyaar u nahayna kala shaqeyno sidii xeerkaasi xeerarkaasi ay u dhammaystirmi lahaayeen ee dib u habeyn wax ka bedel iyo kaabis loogu samayn lahaa. Waa xeer 14-11 iyo xeerka 2091-2020 la yidhaahdo ee doorashooyinka lagu maamulo. Ninkiisa qaxantiyadii waxaa jiri jirtay wax la oran jiray Bulhunguri, oo guryo yaryar oo aanay cidi deganayn oo dadku ay wax ku qaataana. Ninkii ka shaqeynayay in doorashada la kordhiyo oo arrintaasi kulmiyo kula socda oo kulmiyo ku shaqeysanayo oo Bulhunguri furanaya, isaga hadalkiisa xaalayn mayno, waxa u socdana xaalayn mayno. Laakiin ninka ay dhab ka tahay inuu siyaasadda soo galo oo urur furto waa inuu ogaadaa inay kala dhiman tahay shuruucdii doorashada ururada lagu maamulayay. Waa xaqiiqad taalla weeye oo aanu qofnaba iska indhatirahaynin. Waxa kale oo warqaddaasi aanu qornay madaxweynaha aanu u soo jeedinay in komishanka doorashooyinka iyo xisbiyada qaranku ay isu yimaadaan si ay uga wada hadlaan road mapka. Waxa kale oo aanu 25-kii bisha la kulanay xubnaha beesha caalamka ay naga taageera doorashooyinka oo arrimahaanu kala hadalay kuwaasuun ahaayeen sidii doorashooyinka loo dardargelin lahaa, doorashada madaxtooyaduna ay xilligeedii November 13-keeda ugu dhicilayd, doorashada kalena waqtiyada kale ay muddaysan yihiin ay ugu dhici lahaayeen. Beesha caalamku shalay waxa ay soo saartay statement. Statementkaas oo runtii aanu aad iyo aad u soo dhaweynayno, waxa ugu muhiimsanaa waxyaabaha ay ka hadashay laba qodob. Qodobka koowaad waxa weeye in diiwaangelintii hadda la bilaabo si doorashooyinku aanay dib ugu dhicin. Diiwaangelintu waxa ay muhiim u tahay doorasho kastoo la gelayo, doorasho kastoo la gelayo diiwaangelin baa ka horeysa. Haddii madaxweynaha iyo xisbiga kulmiya ay diyaar yihiin in waddankan doorashooyin ka dhacaan, waa inay hagardaamada ka daayaan komishanka, ogolaadaana in la bilaabo hadda diiwaangelintii codbixiyaasha. Diiwaangelinta codbixiyaashu waa muhiim, doorasho kasta oo loo baahan yahay in la galana muhiim ayay u yihiin. Arrinta kale ay ka hadlayn waxa weeye in laysu yimaado oo tale laysugu yimaado sidii loo samayn lahaa ee loo dejin lahaa dariiqii maxaan ku dhahday doorashooyinka lagu geli lahaa. Arrintaa annagu xisbi ahaan diyaar baan u nahay in komishanka iyo xisbiyada iyo cid kasta oo daneeyayaasha ka midihiba ay isu yimaadaan oo arrintaasi laga shaqeeyo.
waxyaabaha runtii aad iyo aad ka muhiimka ah waxaa ka mid ah Somaliland laguma iibin karo oo laguma iibgeyn karo in doorashooyinkeeda dib loo dhigo, in qof iska fadhiya oo yidhaahdo aniga ayaa iska fadhiyaya oo aan haysan mandate-kii shacbiga. Qofka muddo kooban baa la doortaa, madaxweynaha shan sanaa la doortay, shantii sanna inay dhammaanayaan waa in loo sheego. Shantii sanno toban bilood baa ka hadhay madaxweyne, way kaa dhammaanayaan. Sharciyadii shacbigu ku siiyeena way kaa dhammaanaysaa haddaad kalsooni ku qabtay wixii aad qabatay, haddaad kalsooni ku qabto taariikhdaadii afarta sano, haddaad kalsooni ku qabto shacbigu inuu kuu heelan yahay, waana dadka iskeentaa usoo diyaargarowda Noofambar 13-keeda inay dadku mar labaad ku doortaan ama ku yidhaahdaan naga raallihow, afartii sano waa shantii sano waa kuu khasaaray, waxba ummadda maad u qabanin. Madaxweynuhu safar buu ku tegay Maraykan, waa inuu intaanu safarkaasi ku tegin Maraykanka aanu u bixin arrinta doorashadu ay dariiqa qabsataa. Haddii kale wuxuunba halkaa kaga horeyn doontaa doorashooyinka in laga wareysto, doorashooyinka in la weydiiyo dib u dhigista doorashada, doonayo inuu dib u dhigo lagala hadlo. Wixii aynu doonayna qarankeenan horumar iyo horusocod u noqon lahaa ay arrintaasi shaadho garayso. Si aanay taas u dhicin, madaxweynaha waxaa noogu baaqaynaa intaanu safar u bixin inuu arrintaasi dhammaystiro. Haddii Ilaahay raaxdo, insha Allah doorashooyinku dariiqoodii haysta, dabadeetana safarka uu madaxweynuhu u galayo u galo. Arrinta labaad ee doonayo inaan iyadana wax yar ka idhaahdo waxa weeye, maalmahan dadka kulmiyada hadla waxay ka hadlaan laba arrimood. Ta koowaad waxay idhaahdaan yaan naloo hanjabin ama yaan la hanjabin. Anigu cid hanjabtay maan arag, meel lagu hanjabayna maan arag. Dadka hadlaya leh shuruucda ha la ilaaliyo ee muwaadiniinta ee xaq u leh inay toosiyaan wixii qaldan, xisbiyada mucaaradka oo xaq u leh inay dowladda ku ilaaliyaan nidaamka iyo sharciga oo iyaguna arrintaasi mar kasta ka hadla. Haddii aan sidii galaygii hadraawi ee Golchano ninkii ku jiray guri la odhan jiray markii la yidhi gobonimadii halis bay ku jirtaa guri yidhi neefka gowraca isagu hunguri iyo dalqada wax ka arkayay, haddii aanay sidaasoo kale ahayn oo marka hadal la yidhaahdo aanay iyagu xagga kale ula kacahaynin cid hanjabtay iyo cid la hadashay iyo cid tiri dhibaataa dhacaysa iyo cid tiri dalkaa baaba'aya midna ma jirto. Laakiin wuxuun baa loo sheegay oo biyo kama dhibcaana oo runa madaxweynuhu inaanu sharci darro ku sii fadhiyahaynin, sharci darrana aanu ku fadhii karin, taasna aanu shacbigu aqbalahaynin, annaguna aanaan aqbalahaynin. Taas hadday hanjabaad tahay, hadday wanaag tahay, hadday wax kale tahay, idinka iyo garaadkiina iyo akhristiina ayaan u dhaafana. Waxa kale oo run ahaantii qodobka kale ay iyadana si fudud isaga yidhaahdaan uu yahay oo mar kasta aad arkayso iyagoo ka hadlaya haddii la kordhiyo waxba ma dhacayaan. Ninka weyn ee siyaasiga ah ee maanta odhanaya haddii la kordhiyo waxba ma dhacayaan, annagu waxaanu aragnaa inaanay Somaliland la jecla ka haynin inuu yahay nin aan garanahaynin qiimaha doorashooyinku u leeyihiin korriinkeeda dowladnimada, nin aan garanahaynin dimuqraadiyadii geedisocodku macnaha uu Somaliland iyo sumcadda ay dabadda ku leedahay uu fadhiyo, nin aan garanahaynin in qofka xilli la doorto xillina uu dhammaado inay shuruucdii waddanka oo la ilaalinayo ay tahay, nin aan sharcigoo la ilaaliya qiimo ugu fadhiyin inuu yahay. Waxba ma dhacayaan marka uu leeyahay malaha waxa uu jeedaa dad suuqa laguma toogtooganayo. Annagu taa kamaanaan hadal, qorina ma sideyno, qorina kamaanaan hadal. Laakiin tiise waxa dhacaya waxa weeye Soomaaliland inay god madow gasho, waxa dhacaya waxa weeye in Soomaaliland saacaddeeda dib loo celiyo, waxa dhacaya waxa weeye sumcaddii iyo dimuqraadiyaddii iyo wixii aynu caalamka u sheegaynay aynu kala hadlaynay inuu beenoogo, waxa dhacaya waxa weeye xildhibaankii Ingiriiska ahaa ee shalay too guriga baarlamaanka Ingiriiska inooga doodayay ee 60 milyan ee Ingiriiska u sheegayay inaynu dal dimuqraadiya nahay inaynu ka dego doonin rahna waa beenti oo inagu amnidii dhabarka kala dhacno doodiisii hadalkiisii oo aanay shacbiga Ingiriis iyo dowladda Ingiriis calaalinin oo aanay dhaajasti garaynin in laga dabo dooyo la dhahdo maya, waa been wixii aanu sheegaynay markan doono waan iska korogsanaa, shuruucdeeda ma ixtiraamno, dimuqraadiyadna ma lihin.
تاي سومالي لان جينيسا انو كهر لنا رنهانتي تاوي تا انو كهر لنا وحي وحي لسو بساوي العكت اللي جليه وقت اللي جليه اللي سو كورينا اي انو ادون كو شايفين لنا لهين بل دموقراط ديابا عنا هاي ان ان دبلو علين او ان قدالو تشير سنين تا سانو كهر لنا تاي دباتو اي كينيسا انا تاوي ان سومالي لان شعبي جلعي كالقاي بسو نكاني كالقاي بنت شعبي غو يو قلالاسها سياسة بيد آني آني أرك هينيني ني سومالي لان وحيي لسو وإن مقانا أقونا هام بي سوغنتي تاريخ هام بي سوغنتا هاي قلالاسها سياسة بيد مركا ويما دو كو وحايا هورستاكتا مالغشيغا إن ودن كاغلا مالغشدو مواضلين تابي حتاين مالغشتو أجنبي إيعيد كالي وششيين مالغشتا يسورتاكتا qalalaasaha siyaasadeed iyo deganaanshaha la'aanta siyaasadeed waa meelaha laga eego amniga waddanka sidii yahay iyo deganaanshihiisa amni qalalaasaha siyaasadeed iyo deganaanshaha amni waa laba arrimood oo isku xidhan maanta waxa shaki madoon doorashooyinkaas aad u dhacaan in deganaanshaha la'aan siyaasadeed ay horseedayaan arintaasina ay Soomaaliland 2017 sanada dib u celin doonto marka ninka aan garaad ka lahayn ee aan taageeran ahaynin annagu waxa la leeyahay waddankan xabadi ka dhigay mayso laakiin tiisa waddankan si kale u dhimanaya si kale u dhimanaya hadii aan dawladnimadiisa la ilaalin hadii aan shuruucdiisa la ilaalin hadii aan doorashooyinkooda xilligooda lagu ilaalin waxaan ku soo gabagabeynayaa maanta beesha caalamku Soomaaliland waa u soo jeedaa waa u diyaar maalgashi bay diyaar u tahay 2023ka beesha caalamku waxay ka shaqeynaysaa sidii Soomaaliland iyo Soomaaliya si fiican loogu kala guri lahaa arintaasina si fiican loo geli lahaa laakiin waxa ku xidhan labada arrimoodba in uu yimaado madaxweyne haysta kalsooni shacab madaxweyne shacabigu doortay oo sifo sharciya ku fadhiya ayuunba wada hadalana geli kara adduunkana maalgashi ka keeni kara shirada caalamiyana tegi kara laakiin madaxweyne xaaraan ku jooga oo sharci darro ku jooga 2023ka hadii ay timaado oo la isla gaadhaba halka waxa weeyaan Soomaaliland wax alaala wuxuu keenaya ma jirto run ahaantii marka inaynu taa ogaano doorashadeena aynu ku soo noqono 2022ka doorashooyinka inoo mideysan aan sideeda hadii lahayd insha Allah u qabano